wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray qaybtii ugu horreysay ee qalabka maamulka hawada soomaaliya cumar xasan cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya qaybtii ugu horreysay ee qalabka loogu talagalay maamulka hawada soomaaliya si gaar ahna u qusaynaya saadaasha hawada oo maanta la rakibay ayuu xariga ka jiray wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalka ah iyadoo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada axmed macalin xasan oo ah maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda qalabkan uu u leeyahay hagidda diyaaradaha qalabkan wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha wuxuu saadaal ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinacay kasoo dhici doonto caadadka nooca samada saarmi doona inta fogaan ay dhulku u jiraan xawliga ay dabaysha ku socoto temperatureka siduu noqon doono xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco qiica hawada ayuu saameynayaa oo caadoo kale u noqonayaa isagana wuu saadaalinayaa marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalka mudane maxamed cabdulaahi salaad ayaa sheegay inay rajaynayaan in la dhammaystiro qalabka dowladda soomaaliya ay ku maamuli doonto hawada tallaabadii ugu horreysay een hawada soomaaliya dib ula soo wareegeyno waxyaabaha ugu horreeyay eenoo lagu xiray ka mid ah alxamdulilaah maanta waa reality sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa wax information aan banaanka oga baahanahay malaha dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinayo marka waa guul aan gaaray haduu ilaah ka raali noqdo waxaan rajaynaynaa inta yaree noo harteyna insha allah tacaala inaan dhammaystiri doono ah sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro waxaa kalooon aad ugu faraxsannay maanta inaan kusoo dhaweyna dhallinyaro soomaaliyeed oo kasoo qalinjabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen oo qaar ku shaqayn doono meteorologiga iyo qaar ku shaqayn doono dhinaca hagida diyaaradaha intaba iyagana goobjoogno had soo aragteen aad baan ugu faraxsannahay marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda soomaaliyeed xildhibaan sahro jaamac qoorsheel iyo xildhibaan farxiye muumin oo ka tirsan guddiga gaadiidka golaha shacabka soomaaliya ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay qalabka xariga laga jaray oo ah mid loogu talagalay maaraynta saadaasha hawada waxa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto shaqaynaysana annagoo soo marnay kombyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegaysa inta imanayso satellite-ka hadda wasiirku furaayo waxaa wax lagu farxa ah qalabkaasi yar ee aan soo aragnay iyo inta la eg uu qaban karo iyo sida ay noogaga maqnayd waa mid ballaaw ah waxaan leenahay shaqo wanaagsan shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir adiga tiimkaaga inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan dowladda soomaaliya ayaa rajaynaysa inay la soo wareegto maamulka hawada dhammaadka bisha oktoobar ee sanadkan iyadoo dhowaan wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee soomaaliya uu dalka kanada ku saxiixay heshiiskii ugu dambeeyey ee soomaaliya ay kula soo wareegayso maamulka hawadeeda cumar xasan cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho